wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland ee gobolka Togdheer iyo wakaaladda biyaha Burco ayaa si wada jir ah u soo qaban qaabiyay Xuska 22ka Maaraj oo adduunka looga astiiyay maalinta biyaha halku dhiga sanadkan ayaa ahaa doorka qiimaha biyaha kaas oo bulshada Soomaaliland lagu tusiyo muhiimadda ay biyuhu leeyihiin madasha munaasabadda oo ka dhacday xarunta wakaaladda biyaha Burco ayna goobjoog ka ahaayeen isduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer kusimaha maareeyaha ahna maareeyo ku xigeenka agaasimo waaxeedyada iyo shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco ayaa geesta kalena fuliyay habraaca xanuunka COVID-19 qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wakaaladda biyaha Burco ayaa ka warramay muhiimadda biyaha iyagoo fariin u diray bulshada maalintaas oo 22ka Maaraj xusni gaar ah u leh wakaaladaha biyaha iyo wasaaradaha waxaan intaa ku bogaadinayaa sida waxaan u soo agaasintay uu soo agaasiyay maamulka wakaaladda biyaha Burco maanta waa 22ka Maaraj oo waastaysan maalinta biyaha adduunka oo guud ahaanba laga xusayo daafaha caalamka gaar ahaan Soomaaliland gobol iyo degmada ay laga maarmaan u yihiin qiimana ugu fadhiya nolosha aadamaha sida ku cad ama ku tilmaaman halku dhiga sanadlaha ah maalinta biyaha adduunka biyuhu waa shay u daruuri ah oo qiimo weyn ugu fadhiya nolosha aadamaha hadday tahay insaanka xayawaanka nabaadka midna la'aanta biyo ma jirayaan mana noolaanayaan maareeyo ku xigeenka wakaaladda biyaha Burco Zakariya Cabdiraxmaan ayaa sheegay in Xuska iyo munaasabaddii weyneed loo joojiyay xaaladda jirta balse fariinta wacyigelinta bulshada ee biyuhu ay tahay muhiim waxaana ugu baaqay dadweynuhu inay samaystaan kayd biyood oo ay ka faa'iidaystaan kuwa roobka iyo kuwa qasabadaba maanta waa maalintii biyaha adduunka ee loo asteeyay dunidu asteeshay 22ka Maarj 2021 isumaadkii waa la joojiyey maadaama aynu ku shaqaalanahay waxaynu ka faa'iidaysanaynaa inaynu qaab wacyigelinana uga qayb galno biyihiina xusno waqtiyada dadku iminka way ilbaxeen qasabadun bay sugaan laakiin waqtiyada hore waxaa la isticmaali jiray in qof kastaba kayd biyood leeyahay oo biyaha majaroorka iyo gurigiisa wax kale iska daayo u qabsado oo baraag ku shubto sidoo kale wuxuu ka faa'iideysan jiray inuu wax ku beerto isticmaalo wax ku karsado cabo biyaha roobka waxaan u baahanahay dowlad ahaan iyo bulsho ahaan dowladdu waxa weeye bulshada waa dadka weeye dadka waxaan u sheegaynaa in qof walba uu kayd biyood oo qasabadeed u sameysto sidoo kale biyaha roobka isaguna ka faa'iideysto isduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer Rashiid Faarax Cabdi ayaa dhankiisa la dardaarmay bulshooyinka gobolka Togdheer iyo guud ahaan Soomaaliland in baynu doonaynaa maanta inaynu halkan ka qabanno inaguna isku wacyigelinno caafimaadka iyo nolosheena iyo biyaha bulshadeenna aynu u adeegnana aynu ku wacyigelinno maanta halku dhigo sanadkan waxa weeye qiimaha doorka qiimaha biyuhu leeyihiin ilaahay baana sheegay oo kitaabkiisa ku sheegay munazalka wajcalna min almaai kulli shayin xaya ayay ilaahay markay sidaa tahay dee doorka qiimaha biyuhu ay ku leeyihiin nolosha bini-aadmiga ama noolahaba nool kastaba ha noqdaya waynu garan karaa meelaha ilaaha ay biyuhu kasoo baxayaan ama laga isticmaalayo in nadaafadooda la ilaabiyo biyaha la cabayo xanuun baa jira xanuunkaasi aada iyo aada ilaahay ay laga hayee dee wuu inagu jiraa dalka wuu ku jiraa gobolkeennana waa ku jiraa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu weynee lagula dagaalamo waxa weeye waa nadaafadda waa biyaha weyn cabdisaaq faarax cabdilaahi tv